magaalada muqdisho ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya waxa ay qayb weyn ka qaadatay xuska munaasabadda maalinta naafada adduunka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay furtay shirka wada tashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed Haashim Malaaq ayaa warbixinta ka soo diray muqdisho shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo horkacayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiije Maxamed Diiriye iyo wasiir ku xigeenka Axmed Cumar Islaaw ayaa maanta si wada jir ah uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed oo lagu xusayo maalinta nadaafadda adduunka oo loo asteeyay 25ka May. Wasiirada iyo shaqaalaha ayaa olole nadaafadeed ka sameeyay gudaha wasaaradda oo dhawaan burbur ku yimid iyo hareeraha wadooyinka horumara wasaaradda. Waxaa goobta ka hadashay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiije Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in ay u taagan yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa bilicda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya isla markaana tilmaantay ujeeddada laga leeyahay arrintan in ay tahay in mas'uuliyiinta shacabka ay ku dhiirigeliyaan in ay ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada Muqdisho iyadoo sidoo kale sheegtay in barnaamijkan uu horkacayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre wasiiradda ayaa ugu baaqday dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan nadaafadda maanta sida loo wada og yahay waa 25kii May maalinta nadaafadda adduunka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga jamhuuriyadda xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka mid tahay wasaaradaha xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta loo asteeyay in laga wada shaqeeyo nadaafadda magaalada wasaaradaha iyo caasimadda gobolka banaadir ee magaalada Muqdisho marka wasaaradda dhalinyarada isboortiga taariikhdan marna dhabarkayga ku qoran marna laabtayda ku qoran astaanta maalinta nadaafadda adduunka oo annaguna annahay dad islaan ah sida halkan ku cad nadaafaddu waa iimaanka barkii nadaafadu nisful iimaan marka taasan ka wada shaqaynaynaa ummadda Soomaaliyeed gudahana uga baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan dhanka kale wasiiradda ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir ku saabsan wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo soo bandhigtay qorshayaasha siyaasadda qaran ee dhalinyarada sidoo kale wasiiradda waxay si qoto dheer ah uga hadashay dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigaynaa wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada maalmahan waxaan wadnay wadatashi aan ka samaynayno siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga labadaba maanta marka waxaan u fadhinaa soo bandhigidda siyaasadda qaran ee dhalinyarada inaan idiin soo gudbino ka wasaarad ahaan wixii loo qabanayay keliya marka aan ku dhaho siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga horaan loo soo dejiyey waxaana aniga Khadiije Maxamed Diiriye ahaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga horaan u soo maray aan ahaa dadkii ugu horreeyay oo bilaabay welina maalintaas iyo maanta meesheedii taallaa waana dhibaato haysata dhalinyarada qaranka haddii aan siyaasadaas loo dejin dhammaantiin marka mudanayaal iyo mar wooyeen wadatashiga xilligan waa mid aadna loo ka baahan yahay in aan muhiimadda goonida ah ee u leeyahay in aan wada siino ugu dambeyntii wasiiradda ayaa tacasiyo u dirtay marxuum Daahir Maxamed Mukhtaar oo ahaa ciyaartay u soo ciyaaray xulka qaranka iyo kooxaha Elman iyo Jenyo isla markaana ku geeriyooday qaraxii ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka dekedda magaalada Muqdisho wasiiradda waxay sheegtay in ay aad uga xun yihiin ka wasaarad ahaan geeridii ku timid marxuum Daahir Mukhtaar Maxamed isla markaana uga tacasiyeenayaan qaraabadii ahladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed geerida ku timid marxuum Daahir Maxamed Mukhtaar in uu eebo samir iyo iimaan ka siiyo shalay waxyaabihii qaraxii dhacay waxaa ku geeriyooday oo bahda isboortiga si gaar ah u taamanaya Daahir Maxamed Mukhtaar Daahir B4 oo ka tirsanaan jiray naadigii hore ee Elman iyo xulki qaranka Soomaaliyeed hadda wuxuu ka tirsanaa kooxdii Jenyo muddo ilaa 7 sano wuxuu ku noolaa dalka Tanzania
دوان أيو دلك دب وصو لافتي السجئ إنتي كلا أكل متي وحن لين هاي إلهي ها أن حريستو أنا غن إلهي كذا شو نما فيدنايو إنتي كل دعوة أنتي إنتي هور دعوة عقبتي أما إنت عاف ما در شد هاي سطنا وحن لين هاي إلهي ها أبوه قديو إلهي ها عافيو عاشم آدم محمد سمالي كابل تي في مقالة مقدشو.